waxid jaceylow baraada hambalyo hambalyo aroos wacanu wanaagsanlow maasha allah wallahi waan ku faraxsanahay ilaahay ha idin siiyo quwad xalaal ah ilaahay ha idinka dhigo kuwii noloshooda ilaalsada labadii isku waara isku celiyo ubaxay bacayniyo meher lagu casuumay waxaa ka dhigan caynkan lamaanihiin iscalmade calafka isku beeray arooskiilan caawe wallaahi barakaat kulan duwan oo wanaagsan meel walba adduunka aad ku joogtaan waa aniga magacayga waxaan maanta rabaa inaan inta hambalyo tahniyad aroos aan ugu diro maadaama aan ka dahay saaxiibkayga fitaax yuusuf islaawe fitaax jaceylow brada igiraan noqo hambalyadaada waa kasoo daay saaxib muku ilooyin mashquul adduunya darteeda waxaan inta kaaga soo dirayaa tahniyad aroos hambalyo aroos adii dumaashadeeda ruun maxamed waxaan idin leeyahay naqda labadii isku waara labadii ubad xalaal ah kala hela labadii allah idinka dhigo labadii noloshooda fiirsata mar walba is ilaalsata wanaagooda fiirsata mar walba allah idinka dhigo cadow ilaah meydan tususo waxaan idin leeyahay saaxib jaceylow barada hambalyo hambalyo aroos wacanu wanaagsan maasha allah reer afgooye kiskis ayay aroos u gali rabaan waxay rabaan reer afgooye inay badiyaan maasha allah waanu ku faraxsanahay daraad wuxuu ahaay maxamsoofe maantana jaceylo maasha allah wallahi waan ku faraxsanahay ilaahay ha idin siiyo quwad xalaal ah ilaahay ha idinka dhigo kuwii noloshooda ilaalsada labadii isku waara marka jaceylo barada saaxiibkay makaa hilmaamin xafladaada arooskaaga wax walba waa arkay maasha allah aroos kalkacsan oo ahay maasha allah jaceylo maasha allah waan ku faraxsanahay barada marka saaxiib nin la yaqaano wuxuu ku aqalgalay degmada afgooye gaar ahaan xaabataaka laanta labaad reer laanta labaad waa kacsiyin maasha allah saaxiib waa ku faraxsanaa arooskaaga waxaan ku leeyahay arooskiina aroos khayr qaba allah idinka dhigo uwad xalaal ahna allah idin siiyo saaxiib hambalyadaada inta ayaan kugu soo dirayaa waan ku mahadsan tahay jaceylow barada aroos wacan oo wanaagsan waa anigoo ah saaxiibkaaga ibraahim buto waxaan ku leeyahay hambalyo hambalyo alf mara mabruuk xabiibi allah idinka dhigo labadii isku waara labadii ugud xalaal ah kala hela noloshiina ilaalsada dad akhlayan iska dhiga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh macam zoofe wuu aqalgalay iyo dad kale oo badan way aqalgaleen dad waxaa jiraane oo arooskiiba wax waaye oo maqlayaan arkayaan aan barabinba raahooy saas maaha dadka iskaabuliyaasho intaa idin soo dhigaa kulli sibradooda waa kuma arka maraba maho inay saaxiibadooda gudaystaan mar walba waxay jecelyihiin aroos inay tagaan ay kasoo cunaan waxaas waa kaftan saaxiibadeyda iskaabuliyiinta waa kuma kuwaan eegan waxaan rajaynaa inay ku daydaan cabdifitaax jaceylo iyo macam zoofe iyo dadkii kaleeta aqalgalay reer afgooye idinkaa idin lahadooya arooska wuu fiican yahay nolol fiicanaa laga helaa farxad fiicanaa laga helaa uud xalaal ahaa laga helaa intaa yartahay guurso markaa weynaatid owlaadaada garabkaaga soo istaagayaan waxay kuu naqanayaan garabkaaga labaad
hadii laba garab aad leedahay garabkaaga saddexaad uu kuu naqanaa waa fahantay oo malaynaa guurku fiican yahay sunnana waaye waxaan la guursadaa dumar midda ugu fiican qof walba qofka calmado la kabsiista marka saaxiibadeed waxaan rajaynaa ayagana inay iskaabulnimada ay ka baxaan nolosha macaanka badan oo guurka ay soo dhadhamiyaan waa kuwan waxba miidinka qarinay reer iskaabul waa kuwan waa iska saayamaho haddii guur xalaal haddaad guursatid waa laguu farxaa laakiin haddaadan guursanin moo sariirta abarta adiga waa isnicaysin moo iyo noloshaada iskaabulan gurigiisa waxa waaye mala booqan kara xataa waxaa halka buuma banool lagu soo dheeli si loo dhigi dhulka kabaha qashinka waxwa hal guurso guurku waa xalaal guurkuu fiican yahay intii waalidkaaga uu nool yahay ka faa'iidayso guurkaaga uu horeeyay waalidkaaga garab ku siinaya waxaan rajaynayaa inaad meel walba aad joogtid inaad waanada qaadan doonto guurkaagana uu naqan doono guur lagu wada farxo reer afgooy asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wait till you see the no Oh, look at the top of his head.